anigu ah Saciid Suujino ahna wakiilka sportga qurba jogta Puntland waxa ogeysiinay dhamaan jaaliyadaha Puntland ee ku nool dunida daafaheeda inaan bilaawno inaan dhigno roog cagaaran garoomada Puntland waxaan ku bilaabeynaa garoonka Cawaale ee stadium Kalkacayo waxaan ku xujineynaa garoomada kale ee Puntland waxaan rajaynaynaa inaan naga caawisiin xagga dhaqaalaha anagoo ka bilaabeynaa wadanka Denmark gaar ahaan magaalooyinka Copenhagen, Oslo, Aalborg, Odense iyo magaalooyin kale marka waxaan rajaynayaa jaaliyadaha dibadaha ku nool ee reer Puntland inay gacan fiican naga siiyaan inaan garoonka Puntland aan dhigno roog maxaa yeelay dhalinyaradii waxay u kala baxeen tahriib waxaana ku dhamaadeen banda waxaan rabnaa entertainment inaan u sameyno oo dhalinyarada waddankoodii sport looga sameeyo si ay u joogaan waxaan u sameynaynaa kooxo Serie A ah oo si ay uga qayb galaan ciyaaraha ka dhacaya FIFA ala sakaf marka waxaan rajaynayaa dhamaan jaaliyadaha ku nool dibadaha Puntland inay naga caawiyaan dhaqaalaha lagu dhisaayo garoomada Puntland qaasatan loo dhigaayo rooga cagaaran ee karbadka ah aan rajaynayo inaad wax nooga qaban doontiin waxaana naga soo xiriir kartaa telefoonka shaashada qoran iyo emailka shaashada ka qoran iyo facebookiga magacayga halkaa ku qoran waa igala soo xiriir kartiin anigoo ah wakiilka qurba joogta sportga Puntland waa mahadsantiin.